walaalayaal adeeryaal dadka sharafta badanow ballanteennu waa nabadoo geesinimo lagu galo dhulkan dadkaas inay wada deganaadaan walaalnimadoodii ehelnimadoodii wadajirkoodii ku deganaadaan waxaan ahayn uu leeyahay ma jirto kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiiggooda oo wax ku raadinaya inaan ka fojignaano meel aan joognaba. waxaan rabnaa dhinac waliba inuu xaggiisa ku filaado adkeeyo oo inay biyadays yeelan. Dhammaadkuna uu noo noqdo haddii ilaah yidhaahdo gogoshii oo si buuxda looga soo qayb galo. Kala sheegashada iyo tabashooyinkii iyo wixii dhacay dhibaatadii dhacday doodeedu waxay noo tahay gogoshaas. ilaa idinka waxaan rabnaa galabta halkani horena waa u sheegnay waxay u baahan tahay geesiyaal nabadeed. Geesiyaasha kale waa soo aragnay meeshii wax geynayaan iyo wixii ka dhashay iyo waa soo aragnay. Middaas ciribteeda waxa weeyaan adduun iyo aqramina la mahadin maayo. Galabta waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo go-aankeeda aan wada qaadanay gogosheedana lala yimaado iyadoo ka go-an dadka inaan nabadda salka loo dhigo. Cid kasta wax cadow badan bay nabaddu leedahay. Waxa dhacayna waa isla ognahay oo dad badan waxbaa la wada fahmayaa. Wax iska dhacay keliya maahane wax laga shaqaynayay oo jaanis laga dhex raadinayo oo dana aan siyaasadeed laga leeyahay oo aan ka soo baxayn meeshe dadkii ay ra'yigoodu sidaa tusay ay tahay aragtidoodu say u gaaban tahay iyo say u qariban tahay. Ayagaas waxaan rabnaa ilaahay inaan ka magan galno iskana qabanno lagana fojignaado meel la joogaba. Halkaa wixii ka dambeeya saacaddaasna nabad sidii looga mirdhali lahaa waxaan ahay aan la soo qaadin. Dhibkii dhacay iyo wixii ka dhashay idnillaahi tacaala gogosheedii iyo goobteeda aan u deynayna. Yaynan biyadays yaalanin, yaysan meel kale ka murgocanin, yaynan nagu soo laaban. Maalintii dadka kuwa ugu sharta badan ay talinayeen maanta maaha, laga bilaabo saacaddaas nooma ah. Kuwa dadka ugu maslaxada jecel, ugu qayrka badan, ugu nabadda jecel, kuwaasaa talada iyo arrinka loo hormuudka noqonaya dilayda. La soo hormariyo si kasta oo wixii dhacay aad u xasuusato. Wax xun oo dhacay oo dhibaato ku soo dhaafay hal shay bay leeyihin cibro inay noqoto. Waxa xun waa laga qoomeeya laga qoomeeyo. Wixii kale aad ka xasuusato ama aad qalbiga ku qabato way kasii darayaan way kasii darayaan.
مشاس دوركا وحبا أولين وحبا لقلوكا لقادين قد كنا وقد انتهي نصيب بركة وين ما أجل دم بلا قل لهانا دل غف مصنع أول الدلو دم بيدا دم بلا قلو بعد الشرك وحالي هذا واك ودم بيقوين وحسن وحن باري إن لقود دوايو أو لقود دين بيلو أو لقود أقرب بيلو وحاس وح أو قف الضمير اللي هو وفكر يا وأقبل كرما وحن جيري يا قبل ما هينو قالت لها يا مجرا شينا وحال قد جاب مركو وح قد لايو أما أقرأ هذا حكت لايو أما الدنيا هذا حكت لايو حال الدنيا أقرأ قبل كاينا وحي مش هكذا عاي فرق ما هي وحي كغيب قاتينا أما الدون كان واكو والله هو وكسر بحسة وكتر يين ساس حول عام أغيرنا وكسويسة شاكي كما تشيرو ولال إيا والد قد كم عايشة فرد إياه خيارة شرفت له وحان ربنا كو وكرر عدين إيا سياسة دا. iyo chaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhigooda oo wax ku raadinaya inaan ka fojigno aan meel aan joognaba tayan sheegayay waxyaabaha dhacaya hay'adaha amniga waa baaristoodii kulli waa hayaan meelo badan waxyaabaha dhacaya ka mid ah caddeyntooda la hayaa dadkii ka shaqeeyey dadkii waxaas huriyey xoolo ku bixiyey waa la hayaa وأنا الصواب بنديك الدونا وقت كوها بندي لا يراه هذا أبني الصواب بنديك الدونا كونا لوغنا هري ماي الله مدة دات كفري ما حن ووالدة يو دقن حمدة كلن صدي وحن ميد يها مرنايا أيها ولد ديوان قري هذا أبني كل أقرين لوغنا هري ماي دي لا يراه dayan mahma ay nin shiiqaha dadayaan wuxuu yiri Soomaaliya ka jirta meel dadka waalwaalan laga dhageysto adduunka dadka waalan wax waalan loo yaqaan laga dhageysto Soomaaliya wax waalwaalan dhageysta wax aan damiirkan dhageysta waxaan xishoonayaan dhageysta waxa dameed yahay dadka hadlaya qof muslima oo dhintay oo nasiib darro dhacday ku dhintay baa inta la soo duuba la soo bandhigaya waa lagu faanaya qabiil baa la sheegaya dadka waxaa ka shaqeynaya ku wadan ka maqanna siin baa loo tacaali doonaa kole la habaaro ilaahay loo badhigana haddii dacwo iyo kalena howl kalena waa lala sugi doonaa ku wadanka joogana waa la diiwaan gelinaya oo waxaas ka shaqeynaya ku howlan waana la diiwaan geliyey maanta hadduu isleeyahay col meel reer baa reeraa dirreer ka faadiiso ku dhex jir maalinta ku dhex jirana la soo qabanaya dila yira oo shaqa la geyn doonaa oo su-aalo wax laga weydiin doonaa wax uu sameeyey waxaa la mid ah kuwa aan sheegnay oo jaaniska ka raadinaya dadka walaalaha muslimiinta dhiiggooda ayaga laftigooda waxay sameeyeen iyo siday u hoyeen meelaha qaarkood uga qayb qaateen waa loo hayaa وانا صوب دقيقة إن شاء الله وحن ربنا شيء كستا أو حمانة أو وحا أستاذك عن صوت شيقناي أو وحيا أكوها ولنا إن أن كفو تقنانو كفو قانو آدم وحا أسقبيلنا كردقان إهلنا كردقان وحنا آدم قدرسان dulkan dadkaas inay wada deganaadaan walaalnimadoodii ehelnimadoodii wada jirkoodii ku deganaadaan waxaan ahayn uu leeyahy ma jirto isku nabadgeliyaan taana waxay ku imaanaysaa xumaanta qofka wada in la qabto haddii qofkii reer laga dhigo dowladdii hay-adihii amnigu qofkii reer laga dhigay oo reer gadaal gashtay dee waa dhib weyn oo kaloo soo kordhay oo yimid waana waxa meelaha qaarkood ka jira oo ka socda gogoshaas iyo goobtaasaan wixii
xeerar iyo go'aamaan ka soo bixi doonaan kadibna ilaahay idankii uu noqon doonaa qofkii dhibaato geysta asaga mid u gaar ah asaga mid u gaar ah walaalayaal adeeryaal dadka sharafta badanow ballanteennu waa nabaddo geesinimo lagu galo mid baa ku dhahaya kuwa oga ma gelayno xagga ma rabno saanaan leenna boqol istaakol boqol kuwa afregaado kuwa inay idinkula diraan in ku dilaan inta waa imaanaysa waxaas dadka xumaanta wada dhaqankoodii weeye geesiga nabadduna waa kii gacanta kama raqsoo diida yidhaahdo iga qof walaalkaa ah oo xumaantiisa iyo colaadiisa iyo dhibaatadiisa aada isku adkayso hal faa'iido oo ka gaarisaa ma jirto khasaaro maahan adduunya aqraa marka ninka ku dhahaya adduunya aqra aan ku halaajiyo waqti waxaan joognaa ay tahay inaan dadku shar wadayaasha ka fogaano dhinnu ay yihiinba nabaddii adkayntii xabatoojinta in dhinac walba tiisa ku filaado ku aada gogosheen la yimaado waa ku heshiin doodaha oo dhan halkan baxaysaa ka jira waxaanaan ku sameeyey waxaanaan lahay qaladkaana la sameeyey doodaha oo dhan gogoshay aan ku gelaynaa hadda dood halkan la sii gelayaa ma jirto wixii ka dambeeya waqtiga isaga oon ballanta lada dhinac kala qaadanay dhinacii xaggiisa waxa ka yimaadaan foolxumada iyo dhibaatada iyo wixii meeshaa ka dhaca isaga qaadaya intaad haddii lagugu dilo iyo haddii lagugu caayo iyo haddii intaad nabadda u sacyaysaad ilahay agtiisana ku leedahay dadkaagana u danaynaysa intaad nabad u sacyayso intaad xumaan u sacyaysana dadkaagana waa hoojisay ilahay agtiisana waxaa kuu taala xumaan intaas aan iyadana ilahay idinkii soo dardaarmaynaa aada iyo aad baa mar kale u mahadsantihiin.